saxaabigii Rabciye ibn Aamir uu u sheegay maaragtaanay madaxweynadii reer Furus Rustum, Allahu ibta'athana ilaykum buu ku yidhi Rustum, qaid quwaata aljeish buu ahaa. Rabciye ibn Aamir baa u yimid oo loo soo diro leedh orodo la soo hadal, hadday dagaal rabaana diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaana diyaar baan u nahay. Rabciye ibn Aamir markuu u yimiday wuxuu yidhi, anaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay, yaana soo saaray Ilaahay. Linukhrija man shaa'a min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wa min diiqi dunya ila sicatiha wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, buu ku yidhi. Ajiib, waxaana dunyada annagu iskamanu imane, ummad la soo saaray baan nahay, oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam, sida nebi maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaalada uu gaadhsiiyo, ayaa annagana haddaan ahay asxaabtiisii ilaahay baana soo saaray, buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada ilaaha waaxidka. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunya, ciriiriga adduyada inaan ka saarna dadka la noo keenay, buu yidhi, annaka oon u saarna ilaah sicatiha, nolosha adduyada ballaceega iyo ballarkeega. War gaaladu ciriiri bay ku nooshaa, ciriiri bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana, sica ayuu ku jiraa, sicatan fi rizqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa, mumiku ciriiri ma galaayo nolosha. Waxa ciriiriga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, ciriiriga adduyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo ni saara nolosha adduyada ballarkeed iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri ladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay, buuhi annaku, oo ni saarno xagga cadaaladda Islaamka. Jawri ladyaan, diinaha baadilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno, oon u saarno dadka maaragtaana diinta cadaaladda ku dhisan ee Islaamka. Marka Rustum baa aduma amirkii ciidanka tahay, may anu mid jamaacadda muslimiinta ka mid a un baan ahay, buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonaa, iska soco. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi, saddex maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan, ood la cuntid, ood la seexatid, ood eegtid, deedna marka adii soo noqotood iga warkeentid. Sidii buu yeelay, waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. Saddex maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi, maa waraaaka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka waran, buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billayl, buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan, oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaano, waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga fakiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanidi, meel keliya wax ku wada cunaan, buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduyada innagu aan u jecel lahayna inay aakhira tagaan ba iyagu ay jecel yihiin, buu yidhi. Ajiib, la in kunta sadaqtanii
la yamlikuna ma taxta qadamaya haatayabu. Haddii aad tahay ka run sheegaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalin ay qabsadaan ba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, ciziga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla walaalayaal ee dadku maanta ay raadinayaan ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu ilaahay u soo noqoto, bas in ilaahay loo soo noqdo.